بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين مركو غور ريس ربعين ربائنا كهد الله حوق دلك صوماليات إيو عيدا كا بدبادة قرن كا ديغانة هاد دين وجيك هور لديغالن كا خواريش تكا قولها إيقارين horumarka ay sameeyeen waxaan aaminsanahay degmooyin badan o go'doonsanaa in muddo a noloshooda ciriiri ku jirtay go'doonkaasi inaad ka saarteen oo aada ka xureyseen shacabkiina aada ka xureyseen gumaysigaasi muddada dheer haystay u diiday nolosha caadiga shacabka inay ku noolaadaan runtii waa wax lagu farxo intii ku dhimatay ama ku shahiidayna ilaa waaan rajeynaynaa janratlfardowse inuu ka waraabiyo inta ku dhaawacantayna waaan rajnilaah ka rajeynanaa soo kabasho degdeg a mar walba shacabkiina wuu idin baahan yahay runtii waxaan kaloo aada ugu faraxsannahay in maanta madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya uu furanta hore idinla joogo oo uu taagan yahay aaga hore waa taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida soomaali oo dhan waxaa ku waajiba in madaxweynaha ay ku daydaan oo garabkiina ay soo istaagaan marwalba garabkiinaan taagan nahay waad guuleysanaysaan insha allahu tacaala intaad qabateenna aadaa loogu faraxsan yahay cadowgaas kawaarijta inaad sii wadaan inaad dalka ka safaysaanna waa waajib dhamaantaanadana saaran idinkuna ka ciidan ahaan si gaar idin saaranyaay waaankaloo raba akaan baa inaa uga diro sacabka soomaaliyeed sida aad la socotaan marxalada wadanka hadda u ku jiro meel lagu kala hari karo ma aha waa la socotaan ninkii loo doortay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud wuxuu taaganayaa aagga hore ee la dagaalanka khawaariijta meel lagu kala haro ma aha go-aanada uu gaarayo waa go-aano loogu talogalay in lagu difaaco dalka iyo dadka soomaaliyeed maanta mushkiladana haysata waa mushkilad mastowrida ama dibadda laga keenay lagula dagaalamayo shacabka soomaaliyeed magacooda lagula dagaalamayo dhulkooda inay ka qaxaan waa la socotaan fikirkaas mustawridka o la keenay dalka la keenay dhaqaalihiisi wuxuu dul saaranyahay hacab soomaaliyeed fulinta dadka fulinayo dhiigooda daadanayo waa dad shacabka soomaaliyeed waa la socotaan maanta qof walbo soomaali ah in loo diidan yahay magaca uu hore u haystay oo ah soomaaliyan ahay soomaalinu waa boqolkiiba boqol islaam ah fikirka la keenay wuxuu diidan yahay inaad adigu bqolkiiba bqol ilam ah tahay wuxuu diidan yahay inaad soomaali sii ahaatid wuuu rabaa wadankaaga inaa ka qaxdid wu rabaa inaadan sheegan islaamnimada mida a heegansd waala tahay marka in arinkaas lagu buraarigo shacabka soomaaliyeed ay gartaan cadowgooda hadafka uu leeyahay kana hortagaan weligoodna shacabka soomaaliyeed waa dadgeesiiina ka damqanaya in ay sii saarnaato heriyadan khawaariijta ay saareen waxaa galbo baaq u diraya shacabka koonfur galbeed waa la socotaan koonfur galbeed waxaa go-doonsan degmooyin aada u ballaaran haddaan ka soo qaadno caasimadda kumal gaarka a baydhabo hal kilomiter lagama soo bixi karo lamana tegi karo way go'doonsantaha

dadkaas idin go-doomiyey hadafkay leeyihiin waa dalkiina inaad ka qaxdaan inaad ka guurtaan waxayla tahay in loo istaago teda kale nidaamka ka jira meesha meesha waxay la tahay inay ku daydaan maanta maadaama madaxweynehii jamhuuriyadda federaalk soomaaliya safka hore uu taagan yahay inta kalooo ka hooseysa waxay la tahay fadhi uma yaallo waxaan leenahay nidaamka adigaa lagaa rabaa inaad guubaabisid inaad tawjiih siisid inaad dagaal gelisid inay iska qaadaan heeriyadaas gumaysi ee khabaarirta ay saareen guud ahaan shacabka soomaaliyeed waxaan ugu mahad celinayaa taageerada ay u hayaan dawladda soomaaliyeed aad iy aadaa u mahadsantiin kani waa premier welet lacag ugu dir saaxiibkaaga uga adeego meel kasta ku bixi biilasha udir hana lagaaga soo diro meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga premier bank la soo degmaanta oo ku maaree kuna hormari